ninka la yiraahdo Roble hadduu iswaala maxaan ku sameeynaa hadduu khiyaano qaran oo toos oo la arkaya uu ku sii socdo uu galo maxaa lagu sameyn dalka madaxweynuhu leeyahay dhageysta wada hadal ba socdo insha Allah hadduu la yiraahdo guul baa rajeynaya inuu wada hadalka ku dhamaado laakiin Roble hadduu u maleynayo in baash wali magaraysaay ay bariga dhaxa tahay ma nabad iyo nolol baa la yiraahdaa qabiil ma qorno dalkan u baan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed ducadeeda nala jirto dhageyso Roble xukuumaddaada kaliya waxa ku filan ma ku sheegay waa 26 wasiir 26 wasiir kaliya weey 26 ka wasiir oo 20 kamida is casisho maxaa taa khayr muxuu yiraahdaa Roble khayr madaxna ugu jiray maxaa tahay Roble ayabti markaa wax aad tahay haba yaraatee ma jirto 26 ka wasiir 20 haday berrito ku dhawaaqdo dalkan inay badbaadiyaan go'aan ku gaaraan ay yiraahdaan warqad istiqaalada wata oo waanu is casilna haday yiraahdaan Roble waxba bati waa xukuumaddaadu way dhacaysaa automatically way dhacaysaa automatically xukuumaddaadu dhulkay galaysaa waxba ma laakiin hadda ku degdegi mayn waxaan rajaynayaa in wada hadalka hadda socdo inaad ka qayb qaadatid dalkaaga u turtid ummaddu way ku jeceshaanaa ku difaacay shalay aroortii iyo darraataana garab taagnaa ku difaacay oo kugu taageerayay doorashada qaabkaad u wadi laakiin kugu taageeri maayo in Kenya ay inaga dhax shaqeyso bal fiiri gabar baa isku kiindirayso adiga madaxweynaha kugu dirayso naag adoomay oo sanka inta leegiya qeyrow muxuu ahaa Roble oo adoomay yaa intay cabaayad soo xiratay dalkanagi Soomaaliya man ayaga isku dirna Roble mad azuutid uhuru adigu soo Soomaali mati soo dalkaadi iska bali soo badda adigu malihid soo kama damqanaysid badda soo ninka loo xukminayo adigu matid iyo caruurtaada soo baddan dhaxal uma laha ma tiraadi war anigu inta dalkaygi iyo dadkaygi magac xun ka bixinaysaan oo sawir qaab daraad ka bixinaysa war diyaarada annaga lacag ku aruurinayna Roble Soomaali Maxamed yaa $10 wallahi waana awoodna inaan hal diyaarada ku gadno wallahi been ma Roble Soomaali Maxamed waa daawatay idaacada iska daa 40 mooryaanta ee hubka wadato qoryaha wadato ee argagixisada ee qabyaalada aaminsan iska daa Roble waa daawatay reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed ee idaacadaha laga soo duubay ee TV-da laga soo duubay waa daawatay kudigood waa wada ilmeenayaan saaru ilmeenayaan wada ilmeenayaan waa laga naxay waa naga naxis oo wallahi been ma waxa kaliya rabna waxay inaad doorasho u qabatid oo doorasho ay dhacdo oo madaxweynihii soo baxo dalka la wareego Kenya inay isu keendirto gabar yar cabaayad u soo xirto Roble cabaayad madow u soo xirto oo diyaarad iyo roog yar lagu dhawaa lagu dhigi oo dalkaaga u burburi oo magaraysaaya sharaftaada gado oo isbahdil oo jawaawa ay iska dhig lagu yiraahdo Roble taariikhda waa ku qortay Roble taariikhda waa ku qortay Roble Kenya baddanadii Kenya yaa si toosa u siisay wallahi aan qarsoodi aan lahayn oo aan gabad lahayn oo aan xishood lahayn oo lala dhuumanayn Roble diibtay laakiin madaxweyne xafidullah madaxweyne maxamed Abdullahi Farmaajo si aan loo qaadin magac xumana ugu dhicin sharaf dhacna ugu dhicin warqad buu soo saaray uu ku hakirayo wax walbo dhibaato gaarsiin karo dacwada badannada laakiin adigu waad ku indhagiiraysaa qabiil bada minsan tahay reer bada minsan tahay laakiin Roble waa mid adiga caruurtaada aad dhaxal u heli doontaan oo wallahi beesha sacad eed adigu ka dhalatay aysan qaadanayn eedaas u qaadanayn laakiin qoyska Roble ee adigu faracaaga u yahay inay qaadan doonaan eedan in badii Soomaaliyeed dacwadii taagan tahay بري برد دنبيه برد دنبله سوغيا إن نتيجة الدعوة بدأ يصبحه إن هذا ما أنت مجعاجا إيه فيسيكال كاجا قف كأتاي روج جدود الله ديكو لجو بربريو وأميد هذا ديكو قاعد نط لكن دقيقة رأينا بدينه
no matter what doorashada horta way dhacay insha Allah haduu ilaahay ama Axmed Madoobe warqadu ninka soo saaray ha taageeraan ama dani ha taageero ama kuwan qabyaalada ee dameerada meelaha yaacaya isbaarada dhigtana ha noqdaan roob la doorashada wuu qaban dhageysta dalkan roob la doorashada wuu qaban asoo ay oo kaya ay u noqday wuu qaban badana waa la soo celin insha Allah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la dooran waxaana dooran doono xildhibaanada Soomaaliyeed ee la soo doorto ee dalkan jecel yaa codkooda waxay ugu rudi doonaan madaxweynaha dalka Soomaaliya waana la xisaabtami roob leh haddaana la xisaabtanin baan idinku iri Soomaaliya waxba ka bedel hadduu maanta badda faraha ka bixiyo iyo boodboodka ay Kenya wado midda ugu weyn waan ognahay jaadin la soo daayo dhaqaale la soo geliyo lacag iyo corruption dalkanaga la soo geliyo hool noocaas ay wataan laakiin dhici mayso insha Allah haduu ilaahay doorashada wuu qaban ninka la yiraahdo roob أنا وأنا نستحي هذا القذف وحنا به ماي دور صدق وقبن شيء عدالتنا ويكدعي شيء ومضدنا الدعوان يسنا ويكدعي وأنا الله دورن مدحوينها النجا إن شاء الله هدو عدك اللوجود ونصانقن رئيس الوزراء عصب دورن إن شاء الله هدو إلى هيراد كينا مركز عن حسابته بالله بينا بلن وحين نواه كينا مقدسة كقرابة رئيسة إن الصومالية مقدسة كقرابته نيروبي كقرابته إن سوماليا اللي على اللي يرادو سوماليا فرها نقول وجرته وتاريخ دون توي لكن كون يركع على قاتياش هير إعلان مات أوكي يا مات تي كبر صادرته مدح ذي هاتر هذا مدح سجلي أو بده يدي مال الله كقاته أو وريب الرئيس الوزراء يجي ما أنت تطلقات نوع لقري إنه الناق أسود دقي سرية أو هورو دقي سرية إن أميرك ومدة الصوماليين وكسو هذا العليو أو وسو جوابه وشرف دعوي غيرنا ريولنا وحال لقى فيلين لكن ويدمان وعلى حالنا ريتن حتى قادور رب برد بدل نذنا وحاول الدعوة دي بهاللوديو نومار ود بدل عنهم بسكره قبضنا الصوماليات بسكره ويلك الصوماليات بسكره آبها الصوماليات بسكره قبضنا الصوماليات بسكره صوماليو يدل باب بدل إسكره وانو إلى سنينا وانو كدع سنينا عدو سياسي ودقالي للسيينة إن شاء الله وانو سوق مرينا حقيقة دبت روبلو واد عيبو ذي روبلو شعبك وكان يدبين روبلو قبيليستان نغطي وحقيقة دبت انت هتكي هذا يا رجل ماذا الرضاي وقاب سنة ديبانو دقيا إن شاء الله وقفو قان مانو كستول لكيد النفي عن او ادو ونكسن آتاي oo magaraysaay la taliyaashu ay ku qaldayaan nimanka kula talinayo ee talada ku siinayo ay ku qaldayaan laakiin nin fiican oo daacadimata oo qalbi wanaagsan hada maanta kaliya taladaadu ay tahay oo nin taladiisa ku socdo xafiiska ra'iisul wasaaraha mid madax banaan u yahay wallahi oo billaah talla rooblow labada bilood soo socdo doorashada waad ku qaban lahayd madaxweynuhu dalka yeelan lahaa Soomaaliya sharafna waad ku dhiman lahayd sharafna waad ku noolaan lahayd sharafna waad ku joogleed laakiin maanta rooblow sharaf xagay taala berri markii roog guduudan lagu dhigo beri dambe maxkamadda warqada loo diri ka war berri markay Kenya adiga aad u tagtid ay roog guduudan ku dhigaan oo ku dul socotid oo lagu sawiro ee la sawiro laga qaado sawiradaas executive intii la yiraahdo yaa loo diri maxkamaddii heeg oo taa Soomaaliya wada hadlayna ee natiijada badda aad soo saar leedan dib u dhigay yaa dacwadaydii baddaydii yaa qasaariyay in baddaydii la ii xukmiyo oo baddaydii la yiraahdo adaa iskalo Soomaaliya rooblow adaa xukmiyay Soomaa just roog yaroo lagu dhigay just diyaarad yaroo lagu saaray just Nairobi oo laga dajiyo waxaan ku yiri annagoo Soomaaliya ayaa intaan $10 isku darno oo 1 milyan aan gaarsiino yaa waxaan ku gada karnay diyaarad rooblow ku qaada maalin walba oo ka dajisa dalalka caalamka meel ba ka dajisa hadaad saa u safar jeceshay haddaad saa u safar jeceshay diyaaradaasaa kuu samayn lahayn Soomaaliyay waa guulaysanay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo Kenya naga guulaysan mayso Kenya naga guulaysan mayso cadowna naga guulaysan maayo habba barita dhimale annagu waxaa la yiraahdaa ma feeforo loo ama adkaysi dambe lahow afeefti dawladda waa dhigatay mar hore sii dhibatay in madaxweynaha annaga Soomaaliya uu ka digay
qalad kasta oo ra'iisul wasaarahan u galo mid goonidiisa ku ah muxuu ahaay warqad buu soo saaray uu ku mamnuucay arrintaayada hadday amar jibin sameeyaan oo heshiisiiso hoose galaan oo dalka damage u gare waa mid shakhsiyana lagula xisaabtami doono baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee yimaadana mid la horgeeni doono weeyo oo xisaabtiisu ay bilaaban doonto insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo Soomaaliya ha guulaysato madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha guulaysto cadawgana Ilaahay ka qabtaa idin leeyahay rooblow soo reebo badannada ha bixinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.